mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka soo hojeestay in sheegtay in uu ugaas u yahay beeshooda. Warkan waxaa soo diray Maxamed Ciise Maxamuud. qaar ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Afgooye waxa ay kaga soo horjeesteen mid ka mid ah dadka halkaasii ku dhaqan oo sheegay inuu yahay ugaaska beesha shirka ku yeelatay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose garyaqaan Maxamed Sheikh Saalax iyo Ibrahim Sheikh Saalax ayaa madasha waxa ay ka jeediyeen qodobad ka hadlaysay ahmiyadda shirkooda beesha aan sheeganayno ma waxaan geynay khilaafaadka qolo la yiraahdo ayaan u geynay muxuu ahaa wixii dacwo ahaa aan qabnay qoladiina waana ballamyeen waxay nagu ballamyeen baydhabo inay tagayaan ayaga annagana aan tagayn halkaasna aan kuwada xajoon doono haddii ilaahay marka aniga waa iga buraarujis waxaas oo dhan in dadkii ay ogaadaan waxa meesha jira waxa jira waxa waaye un dadkii inaan meeshaas la isugu tegi doono meeshaas markii la isugu tagno qofkii adiga aad dooranayso maantay ku dhowda maanta hadday kaa baxsato dee adiga waa ku dhammaatay howshii dulanka ahaa weliga ku dul saarnaa ayaa sii soconaya xaqa iyo baadilka ma israacaan mugta inta laga hadlayo xaqu magaciisa waa xaq baadilkuna magac ma laha waqtina ma laha waa meel wax yar dabeel socoto kusoo maraysoo kale weyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin beeshii aad walaalaha ku aheedeen deegaanka aad deriska ku aheedeen deegaanka ee silcis gurgaata ee muddo dheerba ka maqneed masaaxadda siyaasadda ama golaha siyaasadda ogaad inay dib ugu soo noqotay aqoonyahanadii soo noqdeen taladoodana ay gacanta ku qabsan doonaan aynu u soo jeesteen inay howshaasi qabtaan dhinaca kale islow mukhtaar islow cumar ayaa gabagabadii shirka waxa uu ka jeediyay arrimo badan oo ay ka mid yihiin kulanka ay ku yeesheen magaalada Afgooye iyo ujeeddada dhabta ay ka dambaysa silcis inuu dego mareerey sabiid caanole beledul amin raqayla usamow maxallaayda idimow inuu dego waa la ogyahay waa xaqiiq ilaa jilib markay jiraan haddii walaalihii waxaan u sheegayaa ama aan ka rabaa inay garab nagu siigaan magaca oo maanta amaarata halkan ku sheegay inuu silcis gurgaate inuu ahaa in dad deegaanka deganaa jir weligood asalna u deganaa dadka maanta sheeganaya inaysan weligoodba soo degin ayna ahayn silcis maxamed ciise maxamuud soomaali cable tv muqdisho